magaalooyinka maamulka goboleedyada qaarkood ayaa laga daahfuray tallaalka xanuunka COVID-19, kaasi oo mar kale ku soo laba kacleeyay dalka, dhibaatooyin kala dubanna ku riday dhaqaalihii dalka iyo kuwa kale oo aad u fara badan. Magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland oo ka mid ah magaalooyinka dalka ayaa waxaa maanta si toos ah looga daafuray tallaalka COVID-19, waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaasi Puntland, Dr. Jaamac Faarax Xasan, oo qayb ka ahaa tallaalka dadka daafurkiisa joogay, ayaa sheegay in ilaa iyo 40 meelood tallaalka uu ka bilowday. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaasina ay si dardar leh u qaadan doonaan aan daafurno tallaalkii inta badan la sugayay ee laga hortagayay xanuunka safmarka ee COVID-19-ka. Tallaalkaas oo saaka ka bilaabmi doona ilaa 40 meelood oo ku yaala Puntland isku mar ka bilaabmi doona haddii la haydmo. Tallaalkaas waxaynu ku bilaabi doonaa sidii marar horeba aanu sheegnay, shaqaalaha safka hore ayaanu ku bilaabi doonaa. Waa igu horeeyaan shaqaalaha safka hore, caafimaadka, ciidamada booliiska, macallimiinta, ciidamada asluubta. Waxaa kaloo ku jira dadka waayeelka ah ee xanuunada koroniga qaba oo iyana safka hore ama dadka riskiga badan ku jira ka mid ah. Waxaanu ugu baaqaynaa shaqaalaha aan sheegay ee ay ku jiraan tirada shaqaalaha aan carabaabay in ay ka faa'iidaystaan oo ay tagaan goobaha tallaalka, iyagaa tallaalkan marka hore loogu talagalay. Haddii aanay iman oo aanay istallaalin, fursadaha dambe waxaa laga yaabaa in loo gudbo dadka kale, qaybaha kale ee bulshada in loo gudba laga yaabaa. Waxaanu ku boorinaynaa dadka loogu talagalay tallaalkan inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo istallaalaan. Qofku inuu istallaalo COVID-19 oo ah cudur sanadii 2019-kii ka bilowday waddamada caalamka, gaar ahaana Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka, ayaa waxa uu ragaadiyey gebi ahaanba waddamada kale ee caalamka oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, waxaana bilowgiisii uu soo ritay ilaa iyo dad kor u dhaafaya bilyimaad, kuwaasi oo xaalado kala duwan galay. Dad fara badan ayaa u geeriyooday, halka kuwa kalena hadda ay isbitaalada jiifaan. Cumar Guuxradiya iyo TV-ga City, Jowhar.